wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soomaali laan marwuuhin degandhi oo maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka degmada tugwo jaale ayaa u kuurgashay xaaladda dhabta ah ee ku sugan yihiin dabajiifta ku nool magaaladaasi tugwo jaale. Sidoo kalena waxa ay marwadu baaq u dirtay waalidiinta dhashay ubadada aan qaangaadhka ahayn ee lasoo saarayo gaadiidada iskaga kala goosha magaalooyinka gudaha dalka jamhuuriyadda soomaalilan. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa taas oo socdaalka iyagu ahaa inaanu wax ku ogaano xaaladda caruurtan socota sida inankan yar ee iminka dhinac taagan oo kale wuxuu ka mid yahay oo aanu kula kulannay abrigrationka ayaanu kula kulannay isagoo jooga runtii socdaalka iyaguna wuxuu ahaa inaanu ogaano arrintan aanu la kulannay oo kale inay tahay mid dhacda joogto ah oo mar walba socota intaas uunbay ahayd socdaalka iyagu falilaahi alxamdu ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale waxaan uga mahad oo runtii naga caawisa hadday yihiin shaqaalaha goobta noo jooga ee social workerska iyo ama hadday tahayba caruurta qaabka loola dhaqmayo intaba iyagana waxaanu usoo kacaynay oo aanu u keenay goobtan si ay wax uga bartaan waxaanaanu u sheegaynaa inay xaqiiqo tahay alxamdulilaah waxaanu doonaynay inaanu ka codsanay inay u dhisaan rug lagu hayo caruurta waqtiga la qabqabto inta loo helayo ciddii markaa mas-uulka ka ahayd ee lagu wareejin lahayd abrigrationka oo naga caawiya runtii ama u sahla social workerska hawshan ay hayaan in ay baadhaan baabuurta ama ay ka dejiyaan caruurta iska soconayana aada baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta anigoo wasiir jamhuuriyadda Soomaaliland dowladda madaxweyne Muuse Biixi ka tirsanaa inaan imaado tugwo jaale aada baan ugu faraxsanahay idinkana runtii waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo aan arkayay xalayto aan youtube-ka ka daawanayay inay dahabshiil group ay ku baaqeen inay oofinayaan una dhiga nugul yihiin ama wirta xukuumadda ka soo baxday aada baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ay qusayso arrintaasina waxaan codsi weyn ugu jeedinayaa in ay qaataan ama wirta xukuumadda oo ay fuliyaan in cid allaale iyo ciddii ku lug leh ama kaalmo ka geysan karta inuu joogsado ama